حكومة الصوماليان أيها كور إستاغتي الدكتور حسين عبد الله محمد بلحن وكمدا قنيهان كأعان كأدالك كنمدها أساسي الصومالي لان سفر وقرش إسنا إنو كوتاقو مالين كيش لأيها مقالة مقدشة دالك الصوماليا إساقو أهريت السفر كيسي تاقيتان أوغيسي حكومة الصومالي لان وريسي كارو سيتي فيق عالبية كالسن أيها وحان وحكا ويديني دكتوركا سبب تكدم بيسي سعود الكيسي مقالة مقدشة يسيدو كلا سيدو أركو جوجين تاي حكومة الصومالي لان كور istaagtay socdaalkiisa dalka Soomaaliya arrinkan inaan tago Muqdisho oo qadiyada Soomaaliland ka hadlo wax weeye wax runtii maxan ku jiraa ka yimi aqoonyahan iyo urrada bulshada dadka socda Soomaaliya oo ay casuumay oo iyagu u arkay in maxan ku jiraa ka hadalka qadiyada Soomaaliland ay wax tari karto dadkana waxu ay fin karto Muqdisho markaana ay bilaabi karto in majra cusub oo xal lagu helo ay maxan ku jiraa bilaabi karto taasoo jirta haddana xukuumadda tii aanu waxan kaga hor imanayo maaha ee waa wixii loo igmaday un baan ana dhilac ka riixaya oo kaalintii aqoonyahanka iyo muwaadinka ayuun baan ana dhankayga wax ka riixay hadiise layla garan waayay tee inaan maxaan ku jiraa anigu iska dhiga ninka leh oo maxaan ku jiraa halka ka murmurma ama maxaan ku jiraa tee doqonimo ayar iyagoo ku leey tagi meesidin airport iska tago inaan askar iyo un halka isjiisa wax xeeb weey waxaas waxaan sharaf iyo milgo ku fadhiyana maaha markii ay yiraahdeen maya waxay gaarana ma geesta kale Dr. Hussein Abdullahi Bulhan oo aan wax ka weydinay su'aal ku saabsan cidda ku soo martay qaaday magaalada Muqdisho oo la filayay inuu ka jeediyo muhaadarooyin ku saabsan Soomaaliland iyo xiriir gaar ah oo la sheegay inuu ka dhaxay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yusuf Garad Umar ayaa waxa uu kaga jawaabay wallahi Yusuf horta taa raisada shaqo horo isu kaay kaantay ma jirin inta uu BBC da ka shaqeynayay balaha mar baan u saragnay hadda badantay ma laba jeer oo halkan Soomaaliland isku aragnay aqoon sida Soomaaliland lahayn wada shaqeyn waxaan wada galay markii aan anagu gud aan ahaa maxaan ku dhalla taliye gudiga Soomaaliland u socda wada hadallada Soomaaliya isla la taliye wuxuu ahaa kuwa Soomaaliya Djibouti ayaanu markaa ka wada hawlgalay ninka sida lagu sheegayay iyo sida aan u arkay isma lahayn marka nin macquula oo hawliya qodobadii waliba degdeg baa lagu jiray oo dee saddexdii madaxweyne ka Soomaaliland ka Soomaaliya iyo ka Djibouti baa halkaas ay nagu sugay ay ku sugayeen gudiga iyo wixii lagu heshiiyo tiiban soo diyaarinay waan la nimay haddana waxba la isku qabtay annagii baa dibna loo diray laba saddex jeer baan dibna loo xiliyay waa wada shaqeynayna run ahaan si wanaagsan tiina waa nula nimi waa halkaasaan horta isku baranay si wanaagsan Dr. Bulhan ayaa dhanka kale waxa uu deefiyay kalsan wax ka weydiiyay rajada uu ka qabo midnimo dambe oo dhaxmarta Soomaaliland iyo Soomaaliya oo horumid u dhaxmaray 1960-kii markii ay xurriyadda qaateen labada dhinac horta kalmad af Greece iyo af Soomaali iyo af Carabi af walba hadii aad ku tiraa midnimo waa kalmad qurux badan oo dee midnimo cidiidaysa midnimo meelan cadaaladii jirin oo tixgelinay anay jirin oo anaa kaa sarreeyay anaa kaali iyo anaa ku xukumayo waxaas meesha ay jiraan yaa midnimo ma jirto midnimo ma jirto mana dhici karto qasab iyo khiyaamo ay ku timaada mooye kuma iman karto marka ku oran maayo midnimo noocigaba waa ka xanaaqa qaarba hadee midnimo horta Soomaaliland baaba inuu u baahanay marka hore marka oo horeysaba Soomaaliland baa inoo baahan ugu dambeyn Dr. Bulhan ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa dambe maadaama haatan laga hor istaagay socdaalkii uu ku tagay dalka Soomaaliya waxa anigu tallaabo gaar ah oo qaadaya ma jirtee wax aniga ii gaar ah oo aan gaar u lahayn ma jirto xukuumadda qudheeda waa suurtoobi kartaa in iyadu dib u wada hadasho aniga ileen wax go'aan ah oo intay ka wada tashadeen leeyla sidaan u arkayo may dhicin Cabdiraxmaan Arab Dawood TV-ga kalsan magaalada Hargeysa.